maanta waxaan idin dirayna laba arimood arin labadaas arimood ha laga soo jawaab arinta koobad waxa waa inaad isku waafaqdaan mawlidku wuxuu yahay idinku soo waafaqa hal qowlo dadku idinku yimaadaan sheega arinta labaad dadka mawlidka diidan oo idinku inkirsan mawlidka xukunkooda carsku soo waafaqa labadaas la rabo mawlidku waa maxay xukunkiisu waxaan leenahay mawlidka maxaa lagu xukumaa anagu waa noo xukumayaa laakiin suufiyadii xafladda mawlidka sanadkan dhigay waa isku dhex yaaceen idiraaba ka dhacay waa tanaaquteen ilaa aqwaal 10 ku dhowaa laga diiwaan gelshay dhinacii isku raaci waayey dadkii mawlidka diidanaa waxay ku xukumayeen waa isku khilaafeen mawlidka xukunkiisana waa isku khilaafeen waana fiicnaa lahayd inay horta bal mawlidka waxa uu yahay isku waafaqaan suufiyo xukun ay isku waafaqsan inay ka soo saaraan dadka diidan oo ka soo horjeedana xukun ay isku waafaqsan carah ka soo saare waa ku wareersan yihiin nimankii marka waxaa dhibtay nabi maxamed ma samaynin calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ma samaynin taabiciintu ma samaynin war naga daaya adigu wuxuu khayr yihiin intaasaan ka tagteene marka aqwaal fara badanaa laga diiwaan gelishay qowlka koowaad waa la iska wada yaqaan qowlkaas waa mashruuca la yidhi waa kii ahay ilaahay yaa bilaabay qowlka koowaad waa in ilaahay bilaabay waa aqwaashoodii ka mid ah been abuur qowlka labaad nabi maxamedaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam waa wax nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa been abuur iyadana qowlka saddexaad qaarkood xataa waxay dhahan salafu saalixa laga hayaa oo sameeyey waa been abuur ma keeni karaan caddaynta waa un afkay kala baxayaan bis waayihii horena waxay si gaar ahay mawlacyadu waxay ugu qabsan jireen haddeertaan haddii mawlac walba waxaa la geeyey kaamera la geeyey kaamiraduna ma naxariisato shanta qaarado adduunyada wax walba keenaysa markaas wixii iska yaalla wixii la rabay dadka inta soo xaadirta in lagu qanciyo ayaa adduunyada gaarayay oo wixii intii dadkii waa dhaafaya mawlaca jooga keliya qowlka afraad mawlidka nabigu calayhi salaatu wasalaam waajib weeye faman tarakahu fahuwa ibliis ragga qaaraa yidhi waajib waaye faman tarakahu fahuwa ibliis qofkii ka taga waa ibliis waajibna weeye oo nebi maxameda ka tegey calayhi salaatu wasalaam nabigu ma ibliis oo ah ina lilaahi waina ilayhi raajicuun abuubakara ka tegeen maxaad dhehe cumara ka tegey maxaad leedahay cuhmaan maxaad leedahay iyo cali iyo saxaabada nabiga maxaad leedahay ku keen ilaa aimatu lhuda abuu xaniife iyo alimaamu maalik iyo alimaamu shaafici iyo axmed bnu xambal iyo maxaad leedahay annaga nooba kaadi laakiin dadkaas maxaa sameeye inaa lilaahi waina ilayhi raajicuun qowlka shanaad almawlidu nabawi cibaadatu yutaqarabu biha ila allah kuwa kala qaba waa cibaado ilaahiya loogu dhowaanaa subxaanahu watacaala qowlka lixaad almawlidu nabawi sunna qoladinka hore waa cibaada qaar joogeen qaar waxay joogeen waa waajib soo maa kuwan waa sunna ay dhehe faman facalahu falahu ajruhu waman tarakahu falaa ajra lahu qofkii yimaadana ajraa looga qora qofkii ka tagoon samayna ajir looga qori maayo macnaheedu haddii demin xataa looga qori maayo waa kuwan waa sunno qofkii sameeyana ajira laga siina qof ka tagana dembi ma leh qowlka toddobaad almawlidu nabawi caadatu ficluhu wa tarkuhu sawaa kuwa kala qaba waa dhigaa barnaamij sidoo ka dhegeysteen ma malayna waa caado caado dhaqameed waaye dabcan caado saasaa laga wadaa laakiin waxaa isweydiin mudan yow caado u yahay adduunyada dadka jooga mugta isku caado maahane caadada iyo dhaqmada dadka u kala duwan tahay yow caado u yahay soomaaliyu caado u yahay ma carabu caado u yahay ma afrikaanu caado u yahay mase suufiyu caado u yahay suufiyu caado u yahay laga wadaa dabcan waayahay mawlidka nabigu waa caado in la sameeyo in laga tago labada waxba dhiga ma leh ninka saas lugu markuu saas leeyahay wuxuu leeyahay daliil keen ha idhihin daliil ha idirin xoogaa nin nimankan ka reer magaalsan waa daliil keen ha idhihin waa maxaa yeelay caadooyinka daliil looma raadiyo layskumana qabsado marka wuxuu waa caadiye cibaada anugu kama wadee iga leexa waa cibaada daliil loo raadsiyaahe isku waafaqa laftikeeda waa waru fiican warkaasi qowlka u dambeeya mawlidka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa bidca ay dhaheen lam yafcalhu salafu saalix walaakinahu bidcatun xasanaa laakiin bidca xasanaa weeye bidca xasanaa weye waa bidco laakiin waa bidca xasanaa aqwaashaanoo dhanna qowlka ugu macquulsan waa qowlkan waana qowlka waxaa haddii si fiican wax u taxriiriya la yidhahdo ay taxriiri lahaayeen
marka qowl horta tahriirsan imaka waa laga waayay oo sanadkan waa laga yaabay intaan waa wax yar oo hadaladooda qaar kamid laga soo koobay waa laga yaabay sanadkan imaka koro geelay noqdeen wixii waa iskaga dhaxyacday baash nimba wuxuu rabo iska yiri nimba waxa inta hor joogta iskaga jeedi karo iska yiri wayahay maxaa marka samaynaa anagu keenid ka qabanaa qowasha suufiye waxaan oo dhidhaadi ka sheegay نبي قال سمي يدين كايري إلهي يا سمي يدين كايري سلف قال سمي يدين كايري وواجب يدين كايري وسنة يدين كايري وعبادة يدين كايري وعادة يدين كايري وبدع يدين كايري لكن بدعة حسنة واي إن لا غير إنما كوركو ذلك الرهبة سحمة وبدع لكن وبدعة حسنة يدين كايري كين ذكى قبلنا والذين ديوان قلشة لنا عسكر راعة وحلا الذين ديوان قلشة عرك هنا ما أنت waxaan idin dirayna laba arrimood carar labadaas arrimood haa laga soo jawaab arrinta koobaad waxa waa inaad isku waafaqdaan mawlidku wuxuu yahay idinku soo waafaqa hal qowlood dadku idinku yimaadaan sheega arrinta labaad dadka mawlidka diidan oo idinku inkirsan mawlidka xukunkooda carar isku soo waafaqa labadaas la rabaa